golaha afgaanada Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya inay wax ka qabato dhalinyarada tahriibaysa isla markaana badu ay liqayso warbixintani waxa noo soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleyman oo magaalada Muqdisho ku sugan iyadoo ku dhawaad 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay ku dhinteen badweynta u dhaxeysa wadamada Masar iyo Talyaaniga kuwa oo ka haajiray waddankooda Soomaaliya iyagoona doonaya inay helaan nolol ka wanaagsan mid Soomaaliya ay ku heysteen ayaa waxaa ka tacsiyay dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyagoona baaq iskooda mid ah u jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya inay shaqo abuur u sameeyso dhalinyarada Soomaaliyeed si loo yareeyo tirada faraha badan ee ka hayaamaya waddankooda Soomaaliya waa kuwan qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada oo mikrofoonka Somali Channel aan la dhaqaaday إنا لله وإنا إليه راجعون وحن شعبك الصوماليات مالك استأوجه وقوة تعسييني يعني قوة الله يمقع قولها أبوانا الصوماليات بلن يريدي الصوماليات يكو قيريوتي بدأ أود حيسة تليانيقا إيو مصر يقو تهريبيا إنا لله وإنا إليه راجعون بلن يريد تهريبك kudo maanayso badda runtii 500 oo dhalinyaro ah oo rag iyo haween isugu jiro ayaa waxay ka harteen dhowr iyo 20 oo ayagana la helay marka waa dhibaato weyn oo runtii bariyahaanba socotay waayadana socotay dhalinyarada marka waa mustaqbalkii biri inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun dawladda waxaan ugu baaqayaa awladaas dhalinyaradaas xil baa ka saaran in ay u samayso shaqo abuur waa la isweydiinayaa qofka bini'aadanka ilaaha samaysta risqa ilaaha hayo haddii dawladdu ay wax shaqo abuur u samayso inay shaqo abuur u samayso waa fiican tahay laakiin waxaan ka soo horjeedaa hooyaasha iyo aabayaasha dhahaya orod wiilkayga ama gabadhayda ii tahriib ama dahab u gadaa ama lacag u soo deynsaa ee tahriib dhaha Soomaalida waalidiinta waxaan dhihilaa ilmahooda meeshaas lagu dhimanayo ha ka celiyaano dawladda Soomaalida waxaan ugu baaqaa inkastoo dawladdu aysan hadda taxas aysan lahayn waxaan ugu baaqaa inay dadka shaqo abuur u sameeyso ciyaalka hadda oo soo koraya jaamacadaha ka baxa waxaan halkan kaasi uga dirayaa dhammaan dadka qaraabada ee dhalinyarada farada badan ee maalintay ee ku qalbimay marka marka aniga ku dayday wax samaysay rag badan asxaabteeda ayaa ku jiray marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax walba inay waddankooda ku heli karaan hadda qurbaha sare ku soo noolaaba maaragtay kasoo cararaya walbo waxaad ka heli kartaa oo maaragtay hadduu ilaahay kusiinayo waddankaaga inaad maaragtaydowladda Soomaaliyeedna waa dowladda Soomaaliya waxaan baabayaa dhalinyarada maanta waa dadka loo baahnaa dalka maaragtay dalka isnaa horumarkii waddanka oo caabi inay tahay dhalinyaradan in wixii wax bartay shaqo loo abuuro oo maaragtay aan la daayicin intii aan waxba baranna waxay bartaan iyo maaragtay goobaad ay wax ku bartaan in loo furo meeshaan waxaan tacsiyo u dirayaa intii ehladii baddaas ku dhammaatay ilaahisamanmaanaangalaane oosiyo waxaan ugu baaqaa dhalinyarada hadda rabo inay tahriibaan inay arkaan qadka ay galaan facebooka fiirsadaan twitterka fiirsadaan dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa nafta ammaan ay ku tahay ilaahay meel kastuu joogo nafta asaa ballan qaaday yurub xamala qaad fiican maanta dadkii tahriiba talyaaniga joogaan waxay haystaan male rafaadkii ku jira ilaaha ugu jiro maanta dalkaagaa joogtaa haddaa qadid qabka soomaaliya ku gushin haystaa isumid baa tihiin marka walaalayaalo tahriibkaa iska dhaafo waxyaaka baryaa shaqa ka fiican in dhulkeen ilaahay loo wanaajiyo Axmed Yuusuf Suleyman Somali Channel magaalada Muqdisho